wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadi ayaa xal ka jiray xarunta isbitaalka cusub ee Sanaag Speciality ee magaalada Ceergaabo kaasoo hirgelisay shirkadda Aslimaydi. Waxaana munaasabadii lagu daafuray isbitaalkaasi casriga ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka madaxda shirkadda Aslimaydi saraakiil sare oo ka socda hay-adda Rotera iyo waliba maamulkii dhakhaatiirta isbitaalkaasi Dr. Adna Aadan Dakhtar oo ka mid ah haldoorka bulshada Soomaaliland iyo madax dhaqameed iyo marti sharaf aad u tiro badan ayaa waxaa muhiimadda isbitaalkaasi faahfaahin ka bixiyay. Gudoomiyaha shirkadda Aslimaydi Barkhad Jibriil Xasan iyo maamulaha isbitaalkaasi Cabdiraxmaan Xuseen Digaale. Jiilka naga dambeeya ama jiilkana hadda joogno waxaan jeclaan lahaa in maxaa la yidhaahaa lagu tartamo khayrka iyo wax wanaaga iyo maxaa la yidhaahaa iyo horumarka. Qof adiga kuu shaqeynaya bal loo baahnay ma loo baahna rag iyo hargeysa iska fariisan jiray iska bixi jiray iyo doorashooyinku la arki jiray iyo xilliga iyo xabad meelahan ka dhacdo ma loo baahna. Berigan heshiiska la galay, heshiiska waxaan kula galay qodob baan ku daray markaan anigu tayada dhammaystayda waxaan ku warayaa wadadkaygina dadkaygana maxaa la siinaya dadkaygana maxaa la siinaya waa kaas wiila yaaban oo dadkaaga orgu muhiim baan ku adeer waxaan ka imi gobol qaarada Afrika ugu busaaraysan oo dalka Soomaaliya ugu busaaraysan oo Goonistaan ugu busaaraysan oo gobolka ugu busaaraysan war dadkayga maxaa lagu soo celinaya dadkayga maxaa lagu soo celinaya. Dream of building this hospital has been a dream for about 5 years now. Maamul ahaan waxaan ugu bushaareynaynaa kasoo qaybgalayaasha xafladan iyo waliba guud ahaan bulshada reer Sanaag iyo reer Soomaaliland inuu isbitaalkani laga bilaabo 25-kii May uu furan yahay una furan yahay bukaan jiifka iyo bukaan socodkaba. Waxaan idinku bushaareynayaa in dhammaan adeegyadan hore u soo sheegay aad ka heli doontaan isbitaalka. Waxaana rajaynayaa in bulsho badan oo meelo ka baxsan gobolka u aadi jirtay baahi caafimaad ay ka maarmi doonaan wadamadii dibadda iyo gobolladii kale ee dalka. Waxaana isbitaalkaasi dhinacooda si isku mid ah u soo dhaweeyay qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, haldoorka, labeenta iyo haweenka. Hay-adahan iska kaashaday ee furay isbitaalkan ee geliyay lacagtoodii ee dabeedna inaga inoogu deeqay waanu mahadnaqaynaa iyagoo aan inooqoon oo aan ina arag oo aan inoo iman in baahida aynu u baahannahay oo dhan laga helo. Waana rajaynayaa insha allahu mustaqbalka soo socda inay noqon doonto inaan Turkiga cid la geyn ama Hindiya loo qaadin ee aynu halkan ka helo wixii looga baahnaa. Bakhrad wax badan buu gobolka u qabtay. Waxaanu leenahay ciddii ka soo shaqaysay jasaallaakum khayr, ilaahay haynoo aqbalo cusbitaalkii barakoobe ee tacabku inaga galay ninka odayga ee Barkhad iyo saaxiibadiisa ka galay innagana inaga geliye, ilaahay haynoo barakeeyo innaga iska lehe. Waxaan lahay reer Ceergaabow runtii horumarkii way noo bilowday. Doktor Saadna Aadan aad baan imashadeeda ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay gobolka waa kuu baahan yahay, gobollada waxaad ka qabatahay gobolkana inaad wax ka qabato waa loo baahan yahay. Anigoo ku hadlaya afka haweenka gobolka Sanaag waxaan halkan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hantiilaha mulkiilaha Aslimaydi Barkhad Jibriil. Wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo hogaamiyaha madaxweynaha ka yahay Musabbiix Cabdi waxay aad iyo aad ay xoog u saartay in la badiyo adeega caafimaadka. Waxaana ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo halkaasi ku soo dhaweeyey Dr. Adna Aadan iyo maareeyaha madbacadda qaranka iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland. Waa maalin taariikhi ah. Marka koowaad waxay taariikhi u tahay qaranka, marka labaad waxay taariikhi u tahay xafladdani gobolka Sanaag. Waxaan mar ka hore u mahadnaqayaa Barkhad Jibriil oo runtii hindisahan lahaa kana rumeeyey hindisihiisii the grand opening ceremony of Sanaag Speciality Hospital. It's really very great and very historical. I would like to thank all those who have participated in the funding and contributions that made this very possible and very real. Mahadcelinaya Barkhad Jibriil Xasan. Waxaan mahadcelinaya wasiirka qorsheynta oo nagala shaqeeyay
in hawshan ay sharciyowdo sanad horteed dhowr iyo labaatan oo mulisaan idin tababaray macallimiinteedu kuugu wanaagsanaa baan idin soo diray maanta qaar ba halkan joogo shaqeeya inaan qaar kale aynu wada tababarno oo halkan gobolkan sanaag aynu ku tababarro ama isbitaal ka shaqeeya ama shaybaar ka shaqeeya inaynu tababar siino oo wax idin kala qabto hadii ilaahay igu sameeyo Ali Adan Taahir TV ga caalamiga Hunkeebal TV magaalada Ceyr Gaabo.